kulan wanaagsan saaxiibayaal meel walba joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono arrimo la xiriira deegaanka Soomaalida barnaamijkan waxaan ku lafagureynaa sida la wada socoteen waxa deegaanka soo gaaray madaxweynaha deegaanka Oromada Shamale Sabdisa isaga oo xariga ka jiray iskuul uu dowlad deegaanka Oromadu ka fuliyay deegaanka Soomaalida arintaas waxa laga yaabaa inay dad badan isweydiinayaan xilli dowlad deegaanka Oromada u yahay mid ka mid ah deegaanada ugu dadka badan uguna weyn wadanka Ethiopia baahiyo badan oo kala duwan oo dhinaca horumarka gaar ahaan waxbarashadana uu qabo inay deegaanka Soomaalida iskuul ka dhisan arintaas ayaan halkan ku eegi doonaa waxa ila falanqeynaya wariye jaamacuun oo ah madaxa warbaahinta Juba Times jaamac soo dhawow dowlad deegaanka Soomaalida waa la socotaa oo mudooyinkan arrimo kala duwan oo dhanka samarkanka eegna ama dhinaca federaal ama dhinaca gudaha siyaasadeed ba jira bal aan ku horeyno arinta booqashada Shamale Sabdisa ee uu soo booqday muxuu ka soo doonay deegaanka aad baad u mahadsantahay maxamed sida la socono deegaanka Soomaalida waxaa ka socda arrimo badan oo isbarkan siyaasadeed si loon dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqana ay in badan aysan ku baraarugsaneen balse ay baraarugooda keliya u yahay waxa markaas dhacay ka falcelintooda sida aan la socono maanta shalay waxaa booqday jigjiga madaxweynaha deegaanka Oromiya Shamale Sabdisa waxaa soo dhaweeyey dhiggiis deegaanka Mustafa Achar sida aan la socono waxa ay xarig jareen dugsi ay ugu magac dareen kaasoo ah darajada koowaad sanadkii hore bilowgiisiina la dhagax dhigay oo ay isla madaxweyne Mustafa Achar iyo Shamale Sabdisa ay wada dhagax dhigeen dugsigaasi maanta ayay si toosa u xarig jareen labada dhinac su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah deegaan kala kaabayaashiisa dhaqaale iyo horumarkiisa kama taliya dugsigaani maxay ku bedeshay maamulka deegaanka Oromiya waa deegaan aynu darisnahay waa deegaan ku sii siqaya oo si ballaaran oo aan gabasho lehen ku siqaya gobolka Soomaalida haba ugu darnaaday gobolkan faafan ay ku taala caasimada dhowaan kaabineyga Oromiya waxa ay meel mariyeen degmanimada Makines oo 10 kilomitir u jirta Wajale wayna uga dhowdahay marka dhinac laga eego caasimada deegaanka oo 60 kilomitir ilaa iyo 70 kilomitir lagu qiyaas inay Wajale u jirto halka Makinesna ay u jirto 10 kilomitir waxaan ka badneen sidoo kale Makines maahan deegaamo ama deegaan haysta dhul ballaaran oo waxay inta badan xadad la wadaagtaa tuulo guuleed aw bare iyo haroreys oo degmooyin gobolka faafana marka taa laga soo tago waa qayb ka mid ah halisaha ballaaran ee ku wajahan deegaanka sanadaha dhowna Oromiya ay xud xiidanayso inay xoog iyo xeelad waxay doonto waxay adeegsatay ay ku qaadato dhulka dihin ee Soomaalida deegaanka dadka deegaankuna baraarug badan arrimahaas kama muuqda marka iskuulkaani marka dhinaca laga eego waa horumar ku soo kordhay caasimadii deegaanka balse su-aalo badan ayaa ku gadaaman deegaanka Oromiya oo in badan gobollada deegaanadiisa ama degmooyinkiisa ay la daalaa dhacayaan duruufo waxbarasho la-aaneed sababta ay caasimadii deegaanka iskuulkan darajada koowaad ay uga fuliyeen lacagta intaas la eegna ay ugu bixiyeen danta ku hoos jiri kartaa maxay noqon kartaa marka waa su-aalaha aan isweydiineyno waxaa kaloo jirtay sanadkii hore bilowgiisii labada deegaan waxa ay kala socdeen heshiis ah in xadadka iskuulada ku yaala ama dadka ku dhaqan goobaha xadadka labada deegaan in loo furo wax la dhaho manaahijtooda waxbarasho laga diiwaan gasho luuqadaha Oromada iyo luuqadda Soomaaliga si isdhaafa iskuulada Oromiya ee ku yaala xadkana laga dhigo luuqadda Soomaaliga halka kuwa ku yaala deegaanka Soomaalida Soomaalidana laga dhigo luuqadda Oromada dabcan sida ilo xogaale ay sheegeen xoga badan aan ku helay qaybta Soomaalida waa la hirgashay weli si qaybta Oromiya maanan maqal walaa madaxweynaha Oromiya uu maanta ka sheegay kulanka in ay hirgasheen qorshahaasi oo hirgalay haddana ila kale oo iyo xaqiijiyay laa hadda maanan helin dhowr macalimiin oo aan la xiriiray oo dhinaca Oromiya
arrimaha si waa ay ka gaabsadeen marka halkaasii turum jira ah in oromadu dhaqanka iyo luqadda ka soo weerareysa dhinaca Soomaalida jiil ay ku abaabiyeen luqadda oromada inay ku yeeshaan deegaanka kana soo saaraan rika maalinna ay ugu sheekeeyaan in dhulkani uu ah dhulkii aabayaashood isla markaana ay dhaxal u lahaayeen marka halisyadaas iyo halisyo kale oo badan oo maamulada iyo nidaamka hadda jira keliya ay ka eegayaan waxa hadda taagan ayaa ka jira deegaanka balse uma muuqata waxa soo socdaya mustaqbalka deegaanka wayahay marka aad fiiriso sidaan wada ognahay labada deegaan ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada caqabado badan baa jira isku dhacyaha soo jiray haddana muddooyinkan ugu dambeeyo waxaad moodaa qorshayaal siyaasadeed inay jiraan oo magacaabista degmooyinka xuduudada laga magacaabayo dhinaca deegaanka Soomaalida inay u fidaan moogiyo dhinaca Oromiyana aan u fidaynay ka mid ka yihiin deegaanka Oromada oo cabasho badan laga muujinayo isbuucyadii la soo dhaafay tusaale ahaan markaan fiirino tulo guuleed iyo meelo la mid ah in uu maanta horumarkii deegaanka Soomaalida ka shaqeynayo oo uu maanta madaxweynahoodii iskuulka daafurayo sanad ka hor dhagax dhigay jigjiga arintaas ma waxay ku noqonaysaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed in bohol loo qodayo oo waxa weeye korkana looga dhaayo in la istusiyo in walaalo la yahay la wax la wanaajinayo hoostana laga xadinayo mise nimankan Oromada anigu ma fahmin ba waa deegaanka markii la fiiriyo dadka Soomaaliyeed walaalo quma bay mashruucan ku shitig ama Oromo iyo Soomaali waa dad walaalaha waa mashruuc hortay dhowrkii sano ay ugu dambeeyay ay wadeen Oromadu kuro Beer Xuseen iyo Soomaalida ku soo dhaweysanayeen balse waxa walaalo la dhaho xaqiiqatan marka la eego ma jirto nin kasta wadan iyo siyaasad iyo aragti fog ayuu wataa Oromiya dadkii laga soo barakiciyay Balbaleeti baan xusuustaa dad badan oo aan dhowr jeer wareystay waxay ugu maahmahaan Oromo afkay kugu dhuntay kugu qaniintay dabcan waxay ula jeedaan waa agardaamooyinka iyo waxyaabaha ay qorsheeyaan inta badan maadaama ay istaraatiijiyad fog ka leeyihiin deegaanka Soomaalida oo istaraatiijiyadoodu maanta keliya ku kooban usan ahayn mustaqbal fogna uu yahay wax kasta oo ay u arkaan in mustaqbalka ay waayi doonaan waa inay kasii fuliyaan deegaanka dhanaca waxbarashada marka aan ka eegno waa meelaha ugu muhiimsan oo laga soo galo qoomiyad ama bulsho haddii dhinaca waxbarashada lagala diro ama dhinaca waxbarashadii laga soo biso labadaba horumar iyo waxa muujinaysa burbur marka dhinacaas aqoontu waa waxyaabaha hadda ugu badan oo ay Oromadu ku weerareysa deegaanka marka dhinaca xadadka eegno gobolada ugu badan oo isku fidinayaan gobolka faafan marka laga soo tago waa gobolka Liibaan Mooyaale waa horeba gacantooda gashaal is dhigi kara maadaama hadda ay u magacaabeen maamul magaalo deegaanka Soomaalida istaraatiijiyadaas waxaa la rabeen inay ka hortagaan iyaguna ay magaalo magacaabaan balse way gacantooda way gashay Mooyaale sidoo kale waxaa hadda halis ku jirta Buurdhaamoole waxaa kaloo halis kale wajahaysa Dakasuufka oo Nageyle dhawaan looga dhigay gobol yaani Dakasuufka waa deegaanka Soomaalida laakiin waxa u dhow tuulo aan ka badneyn 5 km u jirta oo laga maamulo Nageyle laga maamulo Nageyle gobol gaar ah laga dhigay booranta bari ayay u magacaabeen gobolkii Guja ayaa soo kala jareen dhinacan kale Gurbaqaqsa Gurdhaamoole Xeel Kerri xataa Raaso gobolkan Baali waa goobaha ayagana ugu badan oo halista wajihi doona faafan birtu way la saaran tahay gobolka faafan si uu u dhan yahay hadda birtu way la saaran tahay jirjigadii baad lagu muransan yahay ba oo shaki badan hadda tuhuma soo baxay waxa lagu dhagan yahay xildhibaanadii koonfurta jigjiga la rabay in dib loogu celiyo doorashada sababta loo jijiidanayo aan wili doorashadii loo waxaan waa tuhum waxaa jira inuu heshiis hoose jiro oo maamulada Oromiya iyo Soomaalida u dhexmaray marka labada maamul waxyaabaha afmacaaniska ay dadka caamada ay u soo gudbinayaan marka laga tago xaqiiqda jirta ee gudaha marka u dhaadhacno halis ka weyn halista hadda ku wajahan deegaanka ayay Oromadu ka leedahay gobolka Soomaalida waxaana loo baahan yahay in xilli xaadirkan aqoonyahanka iyo dadka indheergaradka deegaanka ay aragti fog arrimahan ku cabiraan oo ay duruus dheer saaraan si ay uga hortagaan halisaha ku wajahan deegaanka
مركان فيري إنه ضد كغربة وحيليه إن مدحينا مصطفى وحبو كبد الشيء عرنتن إن عن راه ده الشمال سبلسع ديجانك وحبو كجبدش وحو كبد لان كره مصطفى محمد عمر يدولا ديجانك الصومالي ده حكومة ده كجر تاعي أي ما أنت أرى مصين كران وهو موقعي ضد كليه إن وحاس على ده كران وقول كم للريحي ميه صورت قلتها إنه مدحوين مصطفى وقاطع إمام الكيس أما حكومة ديسو وأن كان نوع عاصي وكالتو ديغان كي اسكول لورد سيئ وحاول ميدا يكو بدلان كان اسكول كو كسي بلاريني هاي عرنتو مرار حدا بي حرين كالغا فلين ايو و بي حرين حاليس وين كو ديغان كا سكو توغا فافان يتوغا چرار اي سوال يحسان ايان مرك لغا تغا بيها سادو فتحات سما ايو اما او كوي ما دو محو احا بي بحبان كوي ما دو جيجيجا يا هلس وجرته وقد كجرته مكينه سنه جيجيجا سارنت هاي وبورته ودو دنا كو كاسو قبنسا ان بري marka laga soo tago taasi mustafa iyo shimalis waxa hadda la sidii kara qorshe waxa jira mustafa uu xariga ugu xiranayo oromo kagana soo furanaya amxaaradi uu xariga ugu xiran ay saaxiibada uu hayeen kursiga uu hayeen oo abi hadda ay kala boodeen hadii mustafa shimalis ay xariga isku xirtaan oo oromo iyo mustafana ay hadda isfahmaan da waxa imaanaya meeshii kursiga waan ku sii haynaynaa bedelkiisa waa inaan nasiisa bedelkiisa waxa uu noqon karaa waa dhulkan ay doonayaan oromada oo ilaa iyo tuli guuleed dhulkan dhorjar uu ra-iisul wasaaraha iyo shimalis bay soo saamiyeen ay tageen oo beerashada ku wanaagsan ra-iisul wasaaruhu markuu tagay wuxuu sheegay in gobolka oromiya iyo etoobiya oo dhanba ay quudin karto waxa kasoo baxaa deegaanadaskan oo meesha ay dhowaan ay booqdeen bilooyin ka hor marka haddii ay arrintaasi isku fahmaan oo xariga qorshahan laga soo furfur ilaa amxaarada haddii ay soo kala dhammaadaan oo oromo uu kusoo xarig xirto kursigana loo dheereeyo taasi waxay u muuqataa waa geedka goon in uu wax ku bedeshay mustafa cabjar masiirkii ummaddana uu halkaasi kulmuburiyey siyaasaduna dee saaxiib joogta malahana dan joogta ayay leedahay wayahay aada baad umahadsantahay jaamac intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan ku eegaynay arrimaha la xiriira dhinaca deegaanka gaar ahaan booqashadii madaxweynaha deegaanka oromada iyo xarika jarkii uu ku sameeyey iskuulkii sanad ka hor uu ka dhagax dhigay magaalada jigjiga isaga iyo madaxweynaha deegaanka soomaalida waxaana aan barnaamijkan ku lafaguray dhowr qodob oo la xiriiray xaaladaha caqabadaha haysta deegaanka iyo dhulboobka ka jira dhinaca waddanka ethoobiya oo muddooyinkanba ay qaylo ka taagnay tan iyo kulanti dambe waad mahadsantiin.